hay'adda samafalka kula Soomaaliland community ayaa deeqbiyaha oo dhan 4 booyadood wacyigelin caafimaad iyo agabka nadaafada gaarsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada xeebaha bariga degmada Laasqoray ee Dhirindhir, Laasmayaal iyo Baadigaleen. Deeqdan samafal oo qayb ka ah barnaamij biyo-dhaamis ah oo ku wajahan gurmadka degdega ah ee dhanka abaarta ayaa hay'adda taakula ka fulinaysa deegaanada ugu daran ee ka jirta xaaladda abaarta, waxaana barnaamijkan biyo-dhaamiska ku deeqay hay'adda UNICEF. Mas-uuliyiinta hay'adda taakula deeqdan gaarsiiyay dadka soo guurtada ee ku tabaaleysan dhul xeebeedka durugsan ee duuladka magaala xeebeedka Ceelaayo ayaa dadka faahfaahin ka siiyay qaabka ay uga faa'iideysanayaan deeqdan. Qaabkan in xaalad nadaafad ahaaneed aan fariin maasi aan ugu talagalay xaalad caafimaad ahaaneed waa lagu talagalay maadaama dalka abaaro ku dhaceen dadka difaacoodii ama difaacoodii xubnaha iska difaaca jiray hoos u dhacday dadyo badan oo ka kala yimid gobolka daafiisana isu dhex galeen waxaana kala duwan sida waxa lagu talagalay in nadaafad ahaaneed dadka sare loogu qaado haday abaartahay qofka loo doonayo fuqooska iyo qofka qoys waxa weeye marka in deedadu waa tan la tiray isku filaysay. Maayilka degmada Laasqoray Cabdiraxmaan Suuudi iyo xubno ku hadlaya afka dadka reer guuraaga ee deeqdan la gaarsiiyay ayaa ina dhakooda ka waramay xaaladda abaarta iyo waliba nolosha dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi iyagoo hay'adda taakulo iyo xukuumadda Soomaaliland uga mahadceliyay deeqdaasi ay soo gaarsiiyeen. Aad waxaan u mahadcelinaa shaqooga taakulo oo aad inoo soo gaarsiiyay biyihii iyo saamunihii iyo wixii loogu talagalay caafimaadka iyagoo aan soo bixinay biyahaas iyo alaabtaas saddex meelood oo kala ah Laasmayaal, Baadigaleen iyo Dhirindhir. Aad waxaan u mahadcelinaynaa taakulo, waxaan u leenahay dadkaas wax u baahan yihiin oo kale oo aanu jeclahay inaloo keeno hugii, cuntadii, caafimaadkii, xoolaha iyo dadkaba. Baahida biyaha aad baan u qabnay, waxaase aanu rabnaa oo biyaha raashin laan ugu soo daro oo dee biyuhu waa naftii haraadna dee waaba jiraa oo meesha dhulku waa omane marka raashin halaa noogu soo daro biyaha joogga taakulo. Waxaan uga mahad celinaynaa waxtarka ay maanta noo keentay masaafada dheer ay u soo martay oo ay noogu timi Soona Laasqoray. Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Laasqoray.